gudoomiyaha ururka samafalka ee Tawfiiq Maamo Basra Jirda Shiil ayaa maanta deeq lacag gaarsiisay hooyo Maryan oo ah hooyo Indhala isla markaasina haysata wiil xagga dhimirka wax ka qaba waxaana deeqdani ay Maamo Basra Jirda Shiil gudoomiyaha ururka samafalka ee Tawfiiq ay sheegtay in ay deeqdani ku soo hagaajiyeen walaalo muxsiniina waxaanay ugu horeyn Maamo Basra Jirda Shiil ka warantay deeqahan iyo dalalka ay ka kala yimaadeen الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هاد إلهي ما إسكالة تغرية تدن بابا أني أقوها اللي يمضع أورك صلى فلك يا توفيق وحمان تلتشوغنا ماما مريم ما لتشوغنا وغرأت شاشد أغا أركتين وإيادنا إن للا إنان كيدنا كحن مصنع مركا أنك ضدبان وغسوها هكاتي لعك لعك تيمان ربنا إنان قدونسي إنما أنت lacagtaasi waxay ka timiday lacagta ugu horeysan hooyo gudoonsiin doona waxa weeyaan $700 oo ka yimiday wadanka Sweden caasimadiisa magaalada Stockholm hablo muxsiniina ayaa markii ay shaashada ka arkeen u kacay hablahaasna lacagta u soo ururiyay insha Allahu Rahman markii ayaan hooyo ku wareejin doona lacagta way iyadu ma arkayso hal mar baan ku wareejin doona waxa ku xiga $200 oo ka yimiday iyaguna $120 oo ka yimiday waddanka Ingiriiska gaar ahaan magaalada Birmingham oo iyadana gabadhii u soo ururisay waxa kale ku xiga lacag $50 oo hablo muxsiniin iyaguna soo direen lacagtaasi warqad ma laha laakiin kullay hooyo waan gudoonsiin doonaa insha Allah ducadana mar baan dadka isugu dari doonaa waxa kale ku xiga $100 oo ka yimiday waddanka Ingiriiska magaalada London gabadha walaashay ee lacagta $100 ay imika aan hooyo ku wareejinay soo dirtay $200 boqolka kalena hooyo iyaduna inaan ka xanuunsanayo iyaduna xanuunsanay soo jiifta ayay u soo dirtay allahu mustacaan halkan waxaan ku haynaa $150 oo nagu soo wareejiyey doctor buuxane oo isagana nagu soo hagaajiyey inuu maamo soo gaarsiiyo markaa una soo weydiiyey anaga haddaanu maamada garanayno halkan waxaan ku hayaa oo kale $200 oo ka yimiday waddanka Canada gabar muxsinada oo walaasheena oo mar walba runtii markay shaashada cid ka aragto cid wixii ilaahay u soo dhiibay u soo dirta ayaa hooyo u soo dirtay marka haddaan lacagteeda ku wada wareejin doonaa insha Allahu Raxmaan waxaan leeyahay dhammaan dadka lacagta soo dirtay ee dadka dhibaataysan ee ama xanuunku helay ama indhala-aantu heshay ama dantuba hayso mar walba shaashada ka arkaanba u soo jawaaba ilaahay waxaan ku baryaynaa in ilaahay halkay ka soo saareen miisaanka xasanaadka ugu daro in ilaahay isaga weyn oo waaxide wadamada ay joogaan rabbiga weyn ee waaxide ku xafido ku ilaaliyo ilaahay waxaan ku baryaynaa bil ramadaan baa la joogaa durtaba waxaynu galay mataqaan 15-kii dambe ilaahay waxaan ku baryaynaa inuu ramadaanka ka aqbalo ilaahay inuu ku daray inta qorahooda naarta laga xoreeyay biidnillaahi raxmaan ilaahay waxaan leenahay khayr oo dhan lama soo koobi kara khayrku aad buu u fara badan yahay khayr oo dhan ilaahay ha idin siiyo shar oo dhanna allah idinkaga xijaabo mar waloo aad kollayba ka aragtaan shaashada qof dhibaataysanna waxa weeyaan waajibina saaran dhammaanteen baa nagna inaan soo gudbino idinkuna inaad ka soo jawaabtaan jazaakum allahu khayran baan ku idin leenahay dhammaantiinba hadda waxaan ku wareejinayaa hooyo kolley wixii maxadnaqa insha allahu raxmaan mataqaanaa idin odhan doonta lacagtana aan iyada gacanta ka saari doono biidnillaahi raxmaan bismillaahi raxmaan iraxiim hooyo lacagtiina loogu soo dhiibay markaan isku geynay waxay noqotay $1,375 waa naga ku wareejinay hooyo maryanay naga gudoomo hooyo sidoo kale waxa iyaduna dareenkeega ku cabirtay mahadnaqa ay u jeedinayso dadkii u soo diray deeqdani iyo ururka samafalka ee Tawfiiq ee soo gaarsiiyey Maamo Maryan oo ah hooyada Indhahala ee deeqdan loo soo diray waxaana ay tidhi dadii iyo dunyada barakoobo oo man xanuunsanayaa ma haddi karayay jannada kale waxaad yeeshaa muslimiinta soomaalida sidaa ii qogoysay haddii ilaahay kor iyo dalacday jannada allah dadii iyo dunyada allaha barakay
عندهم الله دار أنت يك أنت يا أنت كسر مسك كسر قادم وين الله وين تدي يدي يبقى الله بركة عندهم الله دار عيسكو الله واس جنة فرد تيسن الله كي هاي أنت يسوق قابسنا إلهي جنة هكي تدي يدي يبقى بركة عندهم الله دار عيسكو الله واس si kastaba ha ahaatee ururka samafalka ee Tawfiiq ee ka hawlgala magaalada Buurama iyo guud ahaan gobollada Galbeedka ayaa ah ururka inta badan ka shaqeeya sidii uu u caawin lahaa dadka inta badan aanay ogeyn bulshada ay la nool yihiin haday qurbaha tahay iyo haday dalka gudihiisa tahay waxaana xusid mudan in deeqaha kala duwan ee ay soo gaarsiinayaan walaalaha muxsiniinta ee jecel inay la baxaan deeqaha ay yihiin kuwa ay sidoodii garsiyan isla markaasina ay farta uga saaraan qofka loo soo diray maxamed abdullahi dabshid magaalada buurama